Fatima Ahmed Kosar oo ka mid ah ardaydii soo dhameysatay tababarkii loogu magacdaray Caaliyatul Himaam oo saakay u diyaar ah in ay qaataan shahaadooyinkoodii ayaa ka hadashay waxyaabihii ay ku soo barteen tababarkaasi. Ilaahay maanta kulli inta suuqa ay keenay, waxaana soo dhaweynayaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan oo waqtigoodii noo soo dhaafeen, anaga waqti macaan nala qaataan oo farxadda nagala qayb qaataan taqluujkeena maanta. Waxaa hadda kale u celinayaa ustaadooyinkeena iyo muasisiinteeni iyo gabdhaha ugu quruxda badan ee Caaliyatul Himaam oo maanta taqluuj hayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa waayey horta mahadda ugu kowaad Ilaahay baa iska leh, mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahaygiina awuuray oo na soo barbaariyey oo haddana saa nagu dhaafin oo diin macaan oo islaam na siiyey oo na baadiyeynin yaa mahadda shukr iska leh. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin aan leenahay. Mahadda labaad waxaa iska leh muasisiinteen oo sababtu ahaayeen inay xabsa bitusariin ay noo furaan. Maanta ayaga hadda ayaan ilaahay isaga ooga dhigan, maanta maana wada joogleen halkan iskumaan imaani lahayn. Alxamdu lilaah, dad ilaahay u nimceeyaa helaan taas. Mahadda saddexaad waxaan u bixiyay, waxaan siinayaa ustaadooyinkeena qiimaha iyo qaayaha badan oo aad juhdi noogu bixiyaan oo maanta waxaan baranayna bareen. Ilaahay waxaan ooga baryaynaa inuu miisaankooda xasanaadka uu ilaahay ugu qabto maalintii la qatan yahay oo looman yahay oo qof walba u gargaar u baahan yahay. Muasisiintana waxaa leeyahay jizadooda Jannatul Firdaws Al-A'laa. Gabdhahanayto qiimaha badan oo reer Caaliyatul Himaam yaan maanta u hambalyeynaa oon u mahad celinhayaa. Safar dheeraan soo galnay, sanad baan kusoo noqnoqonaynay xusa bitisriin oon isugu imaanaynay bishiba hal mar. Alxamdu lilaah, laakiin maanta waxaa waaya yoomul farax, waa maalintaan mirahan guranay aan cunayna maanta. Alxamdu lilaah. Marka guri walbo wuxuu leeyahay dad oo ah hogaamiyo. Waxaan rabaa intaan u gudagelin inaan aani baro gabdhaha ku quruxda badan oo forumka ahaa ama guddigii ahaa Caaliyatul Himaam oo qaybli wax ka qaateen sanadkaas intaan tababarka aan qaadanayna. Soo dhawaada gabdhihii ahaayeen officials ama guddigii Caaliyatul Himaam ku-xigeenkeed India ay naga jirtaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyadoo dantay u aaday India oo faraxsanna Ilaahay noo soo celiyo. Haboon Xuseen waxaa waaye lacaghayaheenni ku-xigeenkeedi waxaa waayey Foos Cali Nuur way culusta Ilaahay waxaan oga baryaynaa mawlaada caloosha ay ku waddo inuu kii noqda diintiisa iyo dadkiisa anfacaan. Ustaadad Faatuma Sheekh Dacar oo ciidanka asluubta kala shaqeyso xagga arrimaha diinta ayaa ka hadashay waxyaabaha ay u qabtaan maxaabiista iyo guud ahaan qaababka kale ay u caawiyaan dadka ku jira xabsiyada. Waxaan ka bilaabay Bujeer, Dika, Chakos, Langata, Gaarsa xadiida bisa. Marka wax badan ma qabano, dadka baan caawinaa xagga cibaadada Ramadaanka markii la gaaro oo kale. Qofka oo maaragtay wax yar lacag yar oo kale maaragtay lagu ganaaxay, marka mar kore aadan ugu walbaarsanaa markaan imaada Gaarsa maxaa yeelay lama qabsanin. Waxaan waqti badan joogay Diika 7 sano. Markii wax soo baxaanba gabdhaha unbaan u imaan jiray, hadda xaggaas waa la iska jeclaa, muslim ahaana la isu jeclaay. Dhibkana dhacay markii way istaagi jireen, ilaa Soomaaliya la xiriiri jirna oo gabdhaha xir ka bixini jirnay. Marka alxamdulillah markaan inta imaada waan yara wararay, laakiin markiiba ustaada xaawaa liila xiriirsiiyey. Hala Ramadaanka ayaa dhibkiisa u badan yahay, khayr baladan idin siiyo, way idin soo gaartay bisha Ramadaanka. Sareex bay ku moodeen dadka xirnaa, dadka Soomaalidana waxbixintana way ku fiican yihiin, waxbarashadana way ku fiican yihiin. Laakiin hanfadaannahay ma qorno, waxaanaga waa afka. Cilmigana waa loo weynaadaa, lagama weynaado. Waxaan garanayaa maama aabaheed uu shaaq ahay oo dugsiga looga bixiyey wiilasha reer Bisaar, iskuulkana waxaa looga bixiyey dhalay noqonaysa. Waqti hore waay waqtigii saakil kasheekeyna camal waa. Marka waxaa dhacday markii aabaheeda dhintay dugsiga dib kasheen, iskuulkana private waxba iska tuushan iska qabsateen,
waxbarashada bay noo fududahay waxaan barano markaan barano aan ku dhaqano